بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قدوميها قولها شعبك قدوميها قلق السراء مدحوينها دولة بنتلان مدحوينها شهرة مدحوينها دولة تشوبلان مدحوينها قلب مدوك مدحوينها شهرة إيو رئيس الوزراء النهار حسن علي خير صاحب كي ولال كي دمانتي وادي السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع مانتا النهار يال سداي وغبحنا كميل جار نمدة وانفلا يدستور كميل جار كا يدور شوي كدبن وكقطمه وصدح قطب عنك ثامن دانو انت انا نوجد بين وقارين وحنو هاد علينا يا مدحونا هذا دولة بنتلان مدن سعيد عبد الله الدني شعبونا هرير بنتلان يا دولة بنتلان دمانتود مرت جلنتي يا سودوينتي يا باشراتي يا ديارنتي هول كوين يا نسوني مدا ينو ديارين وارجع ما هاد علينا يا مرة بعد معهد كهيريتاج أو إسو كان كاني فرصة مانتا نسوني مدا نقوى ذهاد لينو نا إنو سوبيي أما إنو ديا إنو سميو سوو كان وعينا آدبان وقم هاد علينا يا صدح قضب بار ربع أو موضوع كوكو من يهي إنا وحكو من كايرا هذا تكواد دستورك تلبات فدرالك تصدحاتنا دور شوينك وامرك كواد دستورك وحنفلة يا سيدة كتشبتا أتشندها بكتا أيا صفة فاسن لوغه هاد للدونة وحن سأل ربا إن دمانتين نوضا قرصنا هاي سوماليا إلا صنّت كيلا بضيكم وحبا أسوق بسوماي أحد قرمات إلا دستوركم بالقارة وأين مانتا هاي صنّو وأين كشقينو وإنه ريال وأهك الدولة نميدة إن اللبادة هير هاقيا أفرتي صنّو بمر إن أين دور الشقة بصنّو أين كوكلة بدبادنين إنو سورتقليا دستوركو سيدي سبا ودوكومنتي قود أما سيدا يلاحظان جنريك دوكومنت وهذا مبادئ أساسي أي دولة نمو ككوبان تهي دل جريتان كينا شرعيه إيا أساس كوه وحشيغان نوع الدولة نمو ده إيو دللي هاي أما أينو يالان أينو مبارلماني با وأود رئيس الوزارة إيا بارلمان كوسكو دفنيهين أما فيوشن أوف باورس مدحتوي وأود ديكالا قوبان تهو كالا قيبسان تهي مستندام که هایبرید که اسکول دفن مدحونه رئیس الوزراء یا برنامه و دشقین های دستور کسی دو کلاسی بود و حقوقها سیاست دقلها سوق حرتها اما حکمین تر دقلها این دولت دو گان تو که اسون ندامیه دی هنتو ده گاهایو این آدرس سعنه دفاع عدل که سلول دفاع یا عیدن کیسه پولیس کیسه حلیل کدی بده یالنا یا مسیاست ده ده حاضر با محیط های ایو اریمه برشده عدل که سیح حقوق لاساریه مهاب يونيتري با او ميدايسن مهاب فدرال اه با مسوا ميد كونفدرال اه مبادئ اساسيه حقوقها هي حريتهم محيين حبك دورشد مخو يحي نظام كحسبيه بدني مخاي كسليسين انتي بيس ككوبين وحيابها سو دمي او واحد دستور كاساس كو اه اصل كو اه او غندق دولتنمو او سميه هدابا اساس كدستور كنا هدا اينو هيسنو اي كوميلغار كو مخو يحي هل كيف سكيم تاريخ دهر بين الله النهاي وحاوقوه الرئيسة دستور كا مركي اللي سمينا اي اللي اسكنوا راعي كميلقار في النمانتا هاي سنو وحي نكسو الدوغني حالة دقال اوصف كاية او سيف الوردل كا قرحي حي دولد دي انقا بربورتي قعمها اي انو اسولا تقني اللي اسكو دهين اي انو اسو اول شاقنو وقت هو قام يكو حيدو يكو حاوه بيسنو كل الدوغن اي تلادا قعنتكو هايان با يدون اتشرتي وحنون كذا بدهد الله هاي وحكول حكتي حوغب هو بيسان وشاد ديميد هون ويقول يسو أركاي دريقة وقص أحسن إنا هياني هاقيا وحال كاي تهي إن لغا فكرو سيدابا دين تانا اللي نوغ خلطين political Islam لو أكوميديد غرين كرا أما لو سين كرا دينا داد كفكر كإسلام كقوا أي أركتيدو دا كل حسان سن نبض أهنا هدي أمد الصومالي دو قرتو أول دا أيو قارن قبيل بين يسودلني منينان كلا أدكانين لاندير إيا لانقاب ميد لو حوك شاكتو إيا ميد لا يسير هذا وادكا أولاد بغنطاي
waxaa kaloo dastuurka aynu maanta haysano ka muuqda is-aamin darradii kala shakigii iyo kala didsanaantii inkastoo la ysku qasban yahay oo dal nahay oo ummad nahay oo isku dabran nahay haddana is-aamin darro kala shaki iyo cabsi dhexdeenna taallaa dastuurka way ka muuqataa culimmada dastuurku arrimaha noocaasa waxay ugu yeedhaan constitutional trauma trauma ayna haysa waa isu nimid dagaal baynu ka soo doognay is-aamin darraa jirta cabsibaa jirta traumada bulshadeenna haysa ee psychologicalka ahi dastuurkeennay ka muuqataa waa aragteen meelo badan oo muranki jiro oo awoodda sidee loo qaybsanayaa jirto oo dowladda dhexe maxay leedahay dowlad goboleedadu maxay leeyihiin maxkamaddu maxay awood u leedahay fulintu maxay leedahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sidee bay awood u kala leeyihiin iyaga qudhooda marar badan sidee fulintii loo hagaya waa waxyaabaha ay tahay inaynu ka heshiino oo isaga nimaadno oo nidhaahno war dalka innagaa leh aynu heshiino oo marba qof unbaa calfan ah aynu waddankeennu dunida kale siday tahay iyo siday ahaan jirtayba ugu soconno idinkaa dalkaba leh dowlad maa u noqotaan ila in doqoni calaf ma leh dubaax maxaa ka baylahay waa sayid maxamed cabdullah xasan iyo xigmaddiisii taasi waa dastuurka oo shaqana laga soo qabtay shaqana hadda ku socoto shaqana laga sii qaban doono ilaahay idankiisa marka teeramka dambe ee dowladnimada aynu u gudubno habka labaad ee aynu qaadannay oo hadda aynu ku dhaqannaa waxa weeye nidaamka federaalka ah federaalku ma inoo wanaagsan yahay soomaali federaal ma anfaca taas dood hadda furan oo u baahan in laga hadlo ma aha waynu ku jirnaa chick and egg philosophy digaagii ukunta iyo digaagada keebaa horreeyey already federaalkii waa ku jirnaa ee federaal nooce ah baynu u baahan nahay sidee baynu federaalka u sii kala hufnaa dowladda dhexe maxay awood u leedahay dowlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin maxay wadaagaan oo concurrent powers noqonaya maxay tahay in awoodaha hadhaadiga ah ee loo yaqaan residual power sida ay u kala qaybsanayaan ama u qaadanayaan maxay tahay taa waa waxaa u baahan inaan sii kala qeexno oo iyadana haddii dowladnimadeennu sii adkaato dastuurkeennu adkaado habka federaalka ah aynu ku heshiinaynaa na uu noqonaayo mid inoo kala qeybiya awoodaha jira ee dunida kale federaalka ku dhaqantaa sida ay ugu dhaqanta si loo mid a inagu u qaadanno 1960-kii xorriyaddii ka hor digiree mirifle waxay yidhaahdeen federaal fadaanow guddoomiye miyaa khaldeysaan ugu dhawaaqay soomaalida kale ee ilmo maxaa tiri ama af maxaa tiri oo shanta soomaaliyeed ka koobnayd iyagu umay qurquursanayn federaalku inuu wax anfaco waaga dowlad dhexe oo awood badan oo shanta soomaaliyeed ka kooban oo wajeer u heesaysa oo wardheer u heesaysa ayaa maankooga ku qufulnaa manay u arkaa in federaalku soomaalidii waaga inuu anfacayo marka waxaan leeyahay nooca federaalka ah aynu qaadanaynaa waxaa u baahan yahay inaynu abla ablayno oo aynu aada u qeexno oo laga shaqeeyo si dowladnimadeennu iyadana ay u saldhigto markii golaha wasiirada 2017 kadib saaxiibo badan aanu isugu nimid saaxiibkay juxa marka golaha wasiirada la keeno sharci waxa uu odhan jiray indho federaal ha lagu eego sharcigan loo eegkeenay waa indho federaal waa in lagu eegaa mar dambe waxaan maqlayay dood ku saabsan confederal system aynu qaadanno waxaan u maleeyey in ay tahay kala kicii gurdumi axmed mudoobiya rag baa aada u fahmaya iyo xuseen cabdixalaney kala gaca gurdumi halka uu ku fadhiyey waxa uu yahay uma baahnin kala kicii gurdumi umana baahnin federaal ilaa hadda ina kala haya waxaynu u baahannahay dowladnimo dheeli tiran oo isku dhafan oo awooduhuna kala qaybsan yihiin oo aan la isugu xoog sheeganin oo xuquuq iyo waajibaadna kala xadaynaya haddaba federaalka qaabkee ayaa loo gelaya ilaa hadda aragtiyahaasi waa kala duwan yihiin haddii aad waraysato aqoon-yahanka midnimada aaminsan ee reer waqooyiga waxay ku odhanayaan federaalku waa inuu ahaadaa reer waqooyi iyo reer koonfureed haddii aad waraysato may waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo war federaalku waa inuu ahaadaa may iyo maxaa tiri nimankiina reer maxaa tiri ee shanta soomaaliyeed ee kale ka koobani annagoo may ah iyo idinku federaal aynu qaadanno waxaa laga yaabaa maya ee federaal baan hadda ku jirnaa ee shan dowlad goboleed iyo meeqaamka magaalada xamar ee sida aynu caasimadda u qeexayno iyo sida somalilan aynu ku soo jiidi karno federaal ka hadlaaya isagana aynu qaadanno arrimahaasi waa kuwa federaalka u baahan in la gohobiheeyo oo laga sheekeeyo oo laga shaqeeyo waxaan u baahanahay hadda waxaan doonaynaa haddaba
سؤال إن أنا كشوابنا وحين نكجاري كرنا سلاط والبحر اللي جدال لتكذاي كما هذا اللي كرنا سؤال إن ويدين ويش هي قبلها إن هي هذا المبارس هيريتاج إنك استوحل كان حليمير إيه وشوغان بان فيلا ياه قبل هيريتاج مركا إيه ما دنا ما نكرنا كم أركو هالك قلت لي هواي كواكو ما كنتها عبد الرشيد يرك كلاي عينته إيه وانا ركا عبد الكريم عبد الله إيه مركا هرت هيريتاج قلت لي هواي كمال سارة أما هتنتهين سؤالش أدي نس لهنا كشوابة ما أنت تاريخ بين المسلمين إننا تاريخ بين المسلمين نوح وعي قاب كي أي نقول قاري كرنا لوا كل لواطن لوات لواطن يافر لواطن إيشن سي أي نقول بحنا ظروفها ما أنت يوم تجينا أنت دور شوي إنك واقع من دوناي نين فيلسوف ولا غيره هذا كارل ماركس أي واحد وكشي كي يا تاريخنا يا واحد تاريخ لو عيت هاي واو هذا تقانن waxaan doonayaa inaan taariikh deynii sameyno laakiin ma u sameyn karnaa sida aynu inagu u rabno men make their own history but they do not make it as they please they do not make it under self selected circumstances but under the circumstances existing already given and transmitted from the past taariikh ay umad sameysanaysa waxa uu ka timaadaa xaaladaha iyo duruufta ku xeeran maanta xaaladaha ay nagu xeeran duruufaan lagu xeeran duruufahay lagu xeeran waxa weeye kuwa istiidooyinka damaca ee leh aanu leenahay dawlad dhexe oo awood badan taariikh bayna soo marisay ee dawlad federaal ah iyo dawlad goboleed iyo federaal ah ayu sameysano awood kala cadahay arrimaha amniga iyo nabadgelyada sideebaynu u waajahnaa waxay u baahan tahay taariikhda aynu sameeyneyno inaynu iyadana uga jeedo waa duruufahay lagu xeeran ee in naqas baaya inaynu iyagana ku xisaabsano isu keenida dalka iyo midnimadiisa iyo xaaladda gaarka ah ee Soomaaliland si nuuga jawaabina doorashooyinka iyo nooc ay ahaanayaan hal qof hal cod nidaamka xisbiyada badan sidee baynu u waajahnaa iyaduna waa mid kale oo ay tahay inaan ka jawaabno duruufta nagu xiranayna qasbaysan hadaba waxaan doonayaa inaan u imaado doorashooyinka imanka xilligoodu taagan yahay in yarna dib u noqdo koow markii doorashooyinka aanu isniin gudagala waa ogeydeen nidaamka xisbiyada badan APR ka loo yaqaan proportional representative system ayay golaha wasiiradu soo meel mariyay ku saleysan hal deegaan doorasho oo kaliya nidaamka listada xiran hal qof iyo hal cod doorasho ah in lagu galo baarlamaanku markii gudoomiye mursal ay u timid iyo golaha shacabka waxay u saareen gudiga 4tiiba waxa kale oo ku jirtay qodobka 89 dastuurka inuu wax ka bedelno ah oo shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynaha ha doorto oo madaxweynaha toos ah loo doorto intiiba marka la isku daray baarlamaanku wuxuu yiri halka horta awoodiinu waa kulumaysaaba awooda kaliya leedahay waa inaad madaxweynaha doorataa weeye tii kale sharci dejinta marka laga yimaado sharciga dib aan loo eegno intii uu ku dhisnaa oo dhan waa la bedelay waxaana la soo saaray sharciga doorashada ee u dambeeyay labada golaha maray ee habka listada furan ama face past the post ku saleysan 275 iyo 45 xildhibaano aqalka sare ah oo qof walba sidiisa loo doorto degmada doorashooyin kala duwan ah hal qof iyo hal cod ha guddi doorashana ay shaqadii qabto dood badan baa ka dhalatay intaa kadib waxaynu isugu nimid samareeb 1-2-3 madaxda qaranku isugu timid waxa la isla qaaday hal in doorasho dadba laakiin intii hore ka heer sareysa xagga tirada dadka codaynaya 301 cod bixiye kun ilaa 1500 oo qof oo cod bixiye la isugu geeyo kuraasta kursigiiba si ka qayb qaadashada u ballaarnaato taas dood badan baa iyadana ka timid oo may dhicin dabeedna Muqdisho inuu isugu nimid heshiiskii Muqdisho oo 17-kii September iyo habraacyadiisii 4-ta ahaa heshiiskana baarlamaanku meel mariyay habraacyadana madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka ay kala saxeexdeen ayaa ah dokumentiyada maanta aynu haysano ee ay tahay doorasho inaynu ku galno xilligeedii ee ay taagan tahay heshiiskaas fulintiisu waa waajib inoo wada saaran oo inoo yaala sidee baynu heshiiska u fulinaa u meel marinaa qodobada uu ka kooban yahayna ay u noqdaan kuwo meel mar ah dad islaamo baynu nahay almuslimiina calaa shuruudihim awfu bil uquud awfu bil ahd inta idinka iga badiya oo culimo waaweyn la isugu jirtaan in heshiiska marka uu meel maro walaalayaal waa wax inoo yaal sidee baynu u filinaa sidee buu u meel maraa iyaduna waa su'aal inoo wada taala
sidee lagu gaadhi karaa 2024 iyo 2025 anuu waxaan isleeyahay dhammaan shuruucda caalamiga ah gudhooda marka la gelayna aasaas u ah kow daacadnimo inay jirto oo aynu isu wada daacadnahay niyad sami iyo niyad wanaag inuu jiro is-aamin inuu jiro oo aynu is-aaminayno oo ayna ahayn fadhigan kaga kacaya ama shirka goorta ha lagaga kaco sidii qabaan bulxan lahaa baadida nin baa kula deydayay daan la kaa badane aan doonahayn inaad hesho daayin abudkaaye dadkuna moodi duur wada dhashoon wax u dahsoonayn marka ayaynaan ama annagu ama xubnaha kale ee fulinta ah noqon mid keenbana mid baadidiina waan wada deydayaynaa soomaaliyey haddana lugu inoo laaban tahay ay tahay taas haddii la isla helo waxaan aaminsanahay 2021 si fiican oo nabada ilaahay idinkiisa inaan ugaga bixi karno 2024-2025 aynu ku gaari karno nabad iyo baraare iyo dastuurkeennii oo dhammaystiran federaalkii oo dhammaystiran dowladnimadeennii oo dhammaystiran amnigeennii oo ahaana qaaday garnaqsigu mar walba meel walba waa taagnaa weligiiba waxaan doonayaa gabay la yidhaah garnaqsi oo cismaan yuusuf keenadiid lahaa ereyay inaan ka soo qaato ama beydo sanadku waa 1913-kii waa markii ingiriisku uu caarka kor u taagay uu kibray ee meel walba dunida uu haystay ee calanka ingiriisku meel aanu ka taagnayniba aysan jirin waa badayha gadabku waanu dheer yahay waxaa ka mid ahayd godobta ingiriis iyo najiibiya u garnaqi doona sababta garnaqsiga marka ugu horeysa loogu culimmada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyne khaliifiyada guutada watay calanka giirgiiran iyo gabanno soo baxay gadaal dhowaan yaa u garnaqi doona wadaadadu weligood culimmadii hore iyo kuwo gadaalka fuula oo hadba dunida duulba u kaca oo diin lasoo shira qabaan bulxan baa gabaygaana lahaayo bar soo baxa waa iska jiran oo waa asmada imanka ayna haysata iyo dhibaatadan aynu nabadiidka kula halgamayno amnigeenii doonayna inaynu ku sugno leh maya culimmadii hore aqoon ma lehe anigaa ka aqoon badan diinta sida loo turjumo iyo sida loogu dhaqmayana aqaana nimanka u guntaday xornimo ee goor walba u taagan iyo kaan la garanahaynin macnaha yaa u garnaqi doona kenyaanka halkay nala marayaan iyo siday nagu hayaan iyo waa ogtihiino inaanu isla garanno iyadiina waa loo baahanyay waa garnaqsigii cismaan yuusuf keenadiib duqeyda xafiisyada gashee talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaafwareegaya yaa u garnaqi doona ninkaa guriga cad degan ee maxamed cabdulaahi farmaajo iyo niman odayaaloo le war xilliga waa kaa dhammaaday meesha ka soo bax yaa u garnaqi doona miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiino guriga caddaa sidii looga baxayo guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiino sidii loogu sii jiraayo in albaabka laga galo asaan daaqadda laga gelin soo maaha heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaal ku dhaqankoodiiba waa garnaqsigaa inta dambe ee laandheeraha iyo ka hadasho nin saalax la yaaba laandheere bannaan degay ka hadle ee gebiga cismaan yuusuf keenadiib dib baan inoogu dhigay waa mahadsan tihiin waxaan doonayaa ugu dambayntii inaan u hambalyeeyo golaha shacabka soomaaliyeed oo daraato ansixiyey miisaaniyaddii 2021 ay ku jirtay ta doorashadu taasina waxa ay tusaysaa dowladda federaalka siday uga go'an tahay doorashadu inay dhacdo xilligeediina ku dhacdo gebagabadii waxaan doonayaa inaan ku soo gunaado dhowr qodob oo madaxweyne xasan sheekhba ka hadlay dastuurka nidaamka xisbiyada badan is-aaminaadda niyaddhiska iyo in la abuuro muwaadin soomaaliyeed citizen of somalia muwaadinka soomaaliyeed in la abuuro ayaa iyaduna ah oo wadaniyad iyo muwaadinnimo qofku uu yidhaa baan ku meel marayaa inkastoo sharcigii jinsiyadda dood weyne nagu dhex martay oo aanaa weli ku heshiinin laakiin waa wax inoo yaalla waa mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad waa u hambalyeynayaa heritage waanuna u hambalyeynayaa madaxweyne siciid cabdulaahi deni iyo dowladda puntland iyo